مناسبات بلادنا ويسكوا يمادين دلين يرقى عدان كاورورين دونتا تدبادة قبل ايكا كوبان تاي قودهان با سومالي لان ايا وحلقو قبطي حفلة داسي هور كاورورك دلين يرتا سومال لان ايسونيو وحانا كسو قيب قلي سكرية داهر عيقه لاتاليها مدحوين ايكو حيقين كاريمها هايدها يا عبد العزيز عيسى لح قدوميها اورورك دلين يرتا ايسونيو يمرت شرف كالوادو تربادان وقورينتي وحا هالكاسي كهدلي انجينير زبير عبدي فارح وكسعود إمام الدولة هوسيه مقالة دهر قيسة يا عبد العزيز سعيد سالح قدوم يها أورك دل يرتى سونيو وحنا هذا اللي ذو ذي كم إذا ها دولة إمام الدولة هوسيه وحن مركي هرنا أنا كقيب قادنا برنامج كان ما أنتم حن بلن قادنا هنا كقيب قادن دونو قادنا ونوصل دويننا دل يرى فلنتير كا وحن دون شعبينا سومال لان قارهان عاصمة دهر قيسة وحن دون نين لسود دويو أوج فرن لسود دويو لوگون اتاقه رو حوش آفرن تیار کی که یهیم ادی ادنوانو هم بلیه نیار دنیرا دا محله علاو دل قاطر دنیرا دا شغل دادن حلقو اتاقه رو شعب که هرگیسه عاصمه دو جمهوری دو سومالن و همان تلو داغی نه این حوشی مذاحونه جمهوری دو سومالن و کل واقعه کدی دیک ساک باشه دا آواره حوشی قرن روی تیناسو بلاین تی دین می اینه ولی ایناسو عطو halkan waxaan markaa maanta ku dhaafureynaa ololihii mutadawiciinta ee iska wax u qabso ee ku urunay qaadaanka wajigiisi labaad baan markaa maanta ku soo dhaafureynaa waxay soconaysaa muddo dhalinyaradaasi 10 cisha ah muddo 10 cisha ah way soconaysaa meherad ilaa meherad bay dhalinyaradaasi tagi doonta waxay ururi doontaa qaadaankaas loogu talagalay inaynu ku taageerno dadkii wax ku caydhoobay ee xooluhu kaga idlaadeen sidoo kale waxa halkaas ka hadlay laba mas'uul oo ku hadlaya afka dhalinyarta qaadaanka soo ururin doonta waxana hadaladoodi ka mid ahaa dhamaanta shacabweynaha Soomaaliland meel kasta oo naga daawanaysaan waxaad ku salaameynaa salaam aleikum waraxmatullahi wabarakaatu bacda salaam waxaan idin wadnaa baaq ah in wuxuu ahaay aad ka qayb qaadataan oo dhalinyarta la soo dhaweeyey maanta idhikaadhada wax kale maanaan qaadan anagu lacag kuma qaadanayno idinkana wax idinka qaadimayno xoogaa oo leedahay qasbi maayo laakiin dadkeena abaaruhu saameeyeen oo baan dib ugu celinaynaa waa waxa loogu bixiyay kasoo kabashada abaaraha marka baaqa ka dhintiraya wuxuu yahay wadiba ta hooyooyinka iyo aabooyinka suuqa u baxa ee meheradaha suuqa ku haysta wacan in si dadkeena aan wax ugu celinno oo si qurux badan looga qayb qaato oo aan u sara kacno dhalinyartana si fiican loo soo dhaweeyo si caqliyeysan oo cilmiyeysan gunaanadkii waxa munaasabadaasi soo gabagabeeyey sakariya daahir ciiga la taliyaha madaxweyne ku xigeenka arrimaha hay'adaha وحنا هذا الذي سكمل ها سود ويان إن أي برنامج كأي وضان أي قرن أي قرن نمو أي آدوا أي صوف ذيان وحلا وحي مع هذي قارن أي كدر كدر سكران أي كدر صدان أي أرنتاسي أد وقايب قاتان سي ما أنت شعبك أي حكومة ده يسكت شتي هم لا دعان لنا أول قرن إن شاء الله دلني يرتنا يا وحي قارن ككورن دون تا كود هم بتتبادل قبل إسمال لنا كوبن تهاي عبد الرحيم أحمد مهدي كيلسن تيفي هرقيسا